xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa loo qaybiyay xirasaadka baarlamaanka iyadoona xubno cusub lagu daray gudiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyaheena Faadumo Cabdul Qaadir oo xarunta baarlamaanka ku sugnay ayaa warkaasi Muqdisho ka soo dirtay. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa ansixiyay xubin ka mid noqon doonta gudiga madaxa banaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Waxaa shir gudoominaya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay ku wehelinayeen labadiisa ku xigeen. Kooramka xildhibaanada soo xaadirtay ayaa ahaa 161 xildhibaan. Golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu furmay kulankooda waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen xubinnimada Muumina Sheekh Cumar oo noqonaysa xubin ka mid ah gudiga madaxa banaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Natiijada ayaa ku dhawaaqay gudoomiye Jawaari oo shirkan maanta shir gudoominayay. Waxaa ka aamusay ma jiraan, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ogolaaday 158 xildhibaan, saa daraadeed waa ansax. Muumina Sheekh Cumar ayaa lagu wadaa inay marto xildhibaanada aqalka sare si iyagana ay u ansixiyaan markaas ay noqon doonto xubin buuxdo ka mid ah gudiga madaxa banaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Waxay ka mid ahayd xildhibaanadii hore, dhowaana waxaa sidan oo kale soo meelmariyay xubinnimadeeda gudiga madaxa banaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxayna ku kala aragti duwanaayeen arrintani. Waxaan hubaa inay wax badan kusoo kordhinayso baarlamaanka. Wax badan baan qiimeeyay qof integrity leh, hufan, Soomaaliya weeye. Gudiyada qaranka ee la samaynayo xildhibaanadii hore in mudnaan laga siiyo waa lagama maarmaan. Xildhibaanadii hore baarlamaanka waa ka baxeen, dabcan inaguna waa ku jirnaa, hadda waa ka bixi doonaa. Madaxweynayaasha waxaa la yidhi otomaatig bay baarlamaanka u gelayaan. Ra-iisul wasaarayaashii hore duway iyo meelaha la dejiyaa, xildhibaan baa tahay markaad xilka ka degto. Wax dambe oo lagugu safalayo oo aad qaban kartaa ma jirto. Waxaan isleenahay runtii waqti aad iyo aad u fara badan inaan ku bixinay xeerosaadka. Runtii wax aad u qurux badan waad ku farxi doontaana Ilaah hadduu yiraahdo waad ka dhex arki doontaan. Waxaan u maleynayaa mudadii fasaxa baarlamaanka. Dhanka kale waxaa meesha ka hadashay Muumina Sheekh Cumar oo noqonaysa xubin ka mid ah gudiga madaxa banaan ee hirgelinta iyo dib u eegista dastuurka. Waxay soo dhaweysay ka mid noqoshada xubin ka mid ah dastuurka waxay u mahadcelisay xildhibaanadii uu codeeyay. Xildhibaanadii hore iyo kuwa cusuba waxaan idinkaga mahadcelinaa sida sharafta la adii qiimeyseen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waxaanse idiin rajaynayaa dadaalka aad ku jirtaan iyo wadashaqeynta aad ku jirtaan ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guuleysataan. Waana mahadsantihin sida sharafta la aad iigu codayseen, waa mahadsantihin. Gabagabadii shirka waxaa soo xiray Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ahna gudoomiyaha baarlamaanka 10-aad ee Soomaaliya. Waa ka codsanayaa dhammaan ee magaysa gudiga xiroosaadka inay kusoo dadaalaan in sida u dhaqsaha badan ay noo keenaan. Waxaa kaloo jeclahay gudiga garsoorka sida ugu dhaqsaha badan inay u fariistaan ayagana noo keenaan warbixintii ugu dambeysay oo ay wasaaradda garsoorka la gaaray ku saabsanaa gudiga adeega garsoorka arrimihiisi, in golaha ay warbixintii u keenaan sida ugu dhaqsaha badan. Faadumo Cabdulqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.